waxaan imaamo agoono oo aqalka dowlada degan ilaa iyo 20 sano iyo sahayd. Marka waxaan maxamedaday ka cabanayaa jaarkayga oo dhibaato badan igu haya, oo kow masjidka Ilaahay dhisan oo layga caadayo oo laygu dilayo oo masjidka Ilaahayna dhisan yahay, oo jaarkaygii oo aadan siira ugu horeeyo oo imaamku isu adeegsada igu horeeyo, oo askar aanan meel ay ka timid oo gaadhiyo cadcadooda taa igu hor igu xigto, oo habeenkii layla baxo muddo dhowr iyo 10 sannadooda aniga iyo caruurtayda, ciilka waan iska qarsanayay ceebta inaan hadla ma doonaynin, waan iska liqo. Ilaahay baa marka ugu horreysa horta aan u dacwoonayaa, Ilaahay baan u dacwoonayaa, wax loo dacwooday Ilaahay baa ugu qaalisan. Mar labaadna dowladdaasaan u dacwoonayaa, madaxweynahaan u dacwoonayaa, weli amarka Ilaahay uu doortay waddanka. Waxaan ka dacwoonayaa ninka Aadan Siire Layra iyo cidda uu u yeedho dowlado hoose, ciddanan garanaynin, saldhigiyo habeenka madow baa laygaga bilaabay in layla baxo, oo caruurteeda anoo maqan weliba qof joogo layidhi waalid ou kaale doo bax waxaa maaha. Askar aana tiro lahayn, tiro ma laha, waa kow maaho, laba maaho, saddex maaho, xitaa waa laydilaa. Iminka oo ugu dambeysay caruurtii oo habla a waxaan ka adkaysan waayey ayaa inta aanu maqan howlihii guud kusoo dacwoonayo kaa dokumentigaygii, dowladdaanu shaqeeya, wasaaradda beeraanu shaqeeya, kiraan bixiyaa, sifa sharciyan ku jira, gurigaasaa laygu qasbayaa naga iibi. Waa Aadan Siire iyo intuu u yeedha isagu kama iibinayaan. Howlihii guud baan tegey, howlihii guud intaan ku maqnaa baanu yimid caruurtii iyo aqalkii iyo walaashii aan kaga tegey, oo qof weynaho 15 sano aniga iga weyno halkaa laga kaxaystoo la dilay oo la garaaco dharka lagu dhex dul jeexjeexay. Waan adkaysan kar way dhibaatada intaa leeg baan qaba, kira layguma laha, waxba layguma laha, sharci darro kuma haysto, shaqaale dowladeed baan hay, agoon baan haysta, Ilaahay baa iga mas-uula. Yaa waxaan la ooyayaa oon u ooyayaa dowladda Islaamka ah, ma oo madaxweynuhu ugu horeeyo ciilka iyo dhibaatada kun miskiidka Ilaahay kaasoo uu dhisan yahay, sagbad buu ka dhisan yahay. Miskiidka mimbarku ii fula maxaan dhadayayaan iga habaaraa iga caayaayaan Aadan Siire jimcaha Cali baa ii fula ninka imaamka ah, waa la iska keennasnasiiyey albaabkaasaan ka dhex ooyaan hoosta ka xidha. Hadna dowladda sare iyo hoosba waxaan ugu ooyayaa in la iga qabto, anigu guriga dowladda aan kiradaa ku galay, bayroolka dowladda aan ku bixiyaan, meel qarsoon ku bixin, een ilaa intaa bixinayay, een cashuuraha beriga ku bixinayay, een howlaha guud ogeysiiyey, ee howlaha guud warqad ka daba tegayso, oo weliba maanta ugu wanaagsan yahay alxamdulillah wasiirkaa jooga. Ummaddu waata guryaha wada joogta anigoo sifo sharciya ku gala, oo kira bixinaya, oo maxaa dhahay horiyad dambeba bixinaya, oo la ii qoray in intaa la iga qaado, oo dhulka dowladda wada lahayd intaa miskiidka guriga unan ka bixinay, intaa miskiidka unan aqal Ilaahay u bixinay, yaa intii yaraydeenu maraynay raashinka meelan ka soo qaato, waan jabay meel aan ka baxo, xarubaya gubatay meel alla meel aan ka baxo, meel alla meel aan qoodaan bukay, haddaan caafimaad qaba aan maro ma haysto. Yaa markaa dowladdu sariyo hoose noo eegto, oo madaxweynuhu hana arko, oo dadka ha laga warhayo ayaan idu weeya, habeenka madow baa laga xidhaa, cod dheer iyo cod gaabanba madaxweynahan u sheegay madaxweynaha, iyo intii sharciga Islaamka ku shaqeynaysa ee agoomaha ka naxariisa Ilaahay ka baqisa dacwad waata Ilaahay baan kusoo gabagabaynayaa. Saad arkaysaan firiyagood ku arki doontaane meel laga soo geliyo, meel gaarigaygu kasoo galaa ma jirto, meel aanu ka baxnaa ma jirto, meel kasta way xidhan tahay. Haddana waxaana lagu qabsadaa maxaadeen, haddana gurigaan degannahay iskadaa meel aanu soo marne, gurigaan degannahay lagu qabsa, laakiin ma hadli karayo. Waxaa la yaabanahay sharcigu sidoo yahay sharciga waddankeenu. Waxaan madaxweynaha sharafta la kacodsanayaa inuu nooga soo jawaabo.